السلام عليكم ورحمه الله وبركاته رمضان كريم داوودي الميل كستا او مقالكي غوين كسو غاديو كسو دواد وركي فيديمو واد كلا سوتان تلفزيون عالم جيستار حنت سو غوديو كلي هي مغالدا هرغيسا وحنا وركي دنا سوسيني سهاديه برالي كنقدو انيغو حبيبه متان هوريا قودبدا وركي غو دور كرونانا داوودي الوحا كميدا mid kamida xilbanaanta ingiriiska ayaa Soomaaliland booqasho ku yimid waxaana ka warbixiyay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mid kamida fanaaniinta caanka ka ah geeyga Soomaalidu degto ayaa waxa uu baaqnimada u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhaxmartay deegaanka Eelafweyne gobolka Sanaa dawladda Soomaaliya oo ku baaqday in dadka hantida leh bisha barakeysan ee Ramadaan caawiyaan dadka masaakiinta ah dugsiga ku barta dhanka caafimaadka ayaa tababar soo gabagabeeyay ardayda dugsigaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isku dayay inuu khafifiyo walaaca ay kuuriyada waqooyi muujisay booliska dalka Malaysia ayaa gacanta ku dhigay lacag iyo dahab badan oo hagaag dowdiyal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu door koroone qodobadaasi qodobo kale oo faafasan intaynaan u gudagelin ka hor ku soo dhawaada qadar xayaysiisa